wargool ha ka dhalin kooxdaada cusub sheeka ayaa dhaxmartay Suarez iyo Griezmann halkii dhawayd markii ciyaarayeen ciyaarta La Liga markii ciyaartu bilaabanaysay ayaa malaha waxaan isiri news Griezmann was Messi buu la hadlaya ma Suarez buu la hadlaya ila ninkii isla qoslayeen waa Suarez sheekan dhaxmartay waxa la yiri Griezmann wariya Barcelona waa kooxda cusub gowdhe gool ha ka dhalin malaha been hore amuu Griezmann yaa qayay isdhigtay oo yaani uu isiri kooxdaada cusub weeyaan oo hadalkii Suarez amuu bedelayba ilaa habeen dhaweyd Griezmann waxa jeebka gashay ninkii ahaa Umtiti ayaa jeebka ku ritaba marka sheeka cusub ayaa laga soo warinaya in habeen hore ay dhacday oo aad u qosol badneyd yaa ar Suarez walla Griezmann sanadka dambe sanadka dambe waa Barcelona waya waliba lambarka 7 isaga meel loo dhigo waa wax cad oo aan aad loo arko waliba xitaa Simeone isbuuca wuxuu xaqiijiyay inuu Griezmann ku biiray Barcelona wuxuu xaqiijiyay wuxuu yiri hadduu isku kalsoonayn wuxuu dhilaa Griezmann Barcelona kuma biiray u dhilaa laakiin wuxuu yiri waan ka gaabsanaya arimaha ku aadan Griezmann inuu Barcelona ku biiray hadda sheekada ajiba ayaa dhaxmartay labada wariyahan ee Barcelona iyo Atletico Madrid ee ciyaarayay ahada Suarez iyo Griezmann ayaana si fiican ugu sheekaystay intay socotay ayaartii ay halka ee Everka ugu adkaatay Barcelona Atletico Madrid oo Messi dhaliyay bulshoonka labada laacib ayaa sheekaysay inta garsooruhu aanu yeerin seeriga bilowga ciyaarta kanaalka saddexaad ee ka talan ayaa baahiyay sheekada dhaxmartay labada laacib aro meelahaas gaar wadamadan gaala dhibo wadamadan gaaleed war hadaad afka isugu qabato xataa waxaad tahay waa la sheega marka Soomaali Maxamed waa ka idinka adduunyadaas wada qabanaya u taariibaye kolle uu dadka uu markaad la hadlaysan oo afka uu iska qariya unba annaga hadda war ma qarsana waxaynu banaanka yaalaanba marka meeshan adduunka hadii xataa la aamuso wixii lagu hadlay waa la sheegaya hadiiba xataa uu joogo qofka meel aad u fog hadda sheekada dhaxmartay Suarez iyo Griezmann sidan bay u dhacday Suarez ba hadalka qaatay suurgal ma tahay inaad gool ka dhaliso kooxdaada cusub Griezmann baa la yiri antur Griezmann baa soo booday wuxuu yiri war arki doonaa wixii dhaca Suarez baa hadalka qaatay kulankii ugu dambeeyay ee aad ka hortagayso Barcelona ma soo macsalaamaysay asxaabtaada wariyaas wariyaha Griezmann waa kan kulankii ugu dambeeyay anaga naga hor imaanayse hadda saaxiibadaadu ma macsalaamaysay Griezmann baa qosol yar kadib wuxuu yiri weli waxaan haystaa waqti badan oo aan ku macsalaameyn karo waxaad dareemaysaa Griezmann aad arkaysaan Griezmann waa Barcelona way Griezmann waa ninka qiraya bahaya ka warwar ma soo macsalaameysaa dadka kuwa kan markaas wuxuu yiri war macsalaama hadhow baan macsalaameynayaa iyo weli waqti baan haystaa marka taa wuxuu ka dhigantaa Antoni Griezmann waa player kamid noqon doona kooxda Barcelona buu kamid noqon doonaayo xilli ciyaareedka soo socda marka hadalkan wuxuu ahaa hadal dhaxmaray Anton iyo Luis Suarez.